qarax lagu xiray gaari nouciisu yahay nooha oo ay leedahay shirkada isgaarsiinta hormuud oo shalay ka dhacay degmada hiliwaa ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ku dhintay cabdiwahaab cismaan axmed oo ahaa shaqaale ka tirsanaa shirkada isgaarsiinta hormuud ay ku leedahay degmada hiliwaa halka sidoo kale dhaawacyo halis a uu soo gaaray labo howl wadeeno kale qaraxyadani ayaa dhacay toban maalmood kadib qarax weyn oo nooca miinada dhulka lagu aaso ah oo duleedka muqdisho lagula eegtay gaari ay lahayd shirkadda hormuud kaasi oo sababay dhimashada axmed cumar cabduleh oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda waxaa xusid mudan in bishii nofembar ee sanadkan qaraxyo is xigxigay lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkada ku leedahay xero jermal xaruntii tababarka farsamada gacanta ee degmada dayni leh iyo b t skii deegaanka muusaaley ee ceelasha biyaha lama ogaa sababta loo beegsanayo gabaarida iyo laamaha shirkada isgaarsiinta hormuud mana jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyada qaraxyadan kala duwan iyo dad ay dowlada usoo xirtay falalkaasi guracan